madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aaladda fogaan araga uga qayb galay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka isagoona sheegay inay muhiim tahay hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 lagu gaaray Muqdisho kaas oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la iskuna raacay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto sidaas oo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qaybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ayna u dhaqangeliyaan si ay u dhacdo doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday wax badan aan horey u sheegnay muddo badanna laga hadlay runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan waqti badan tanaasul badan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa og yahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay qof iyo cod dowladda federaalka oo madaxweynaha ugu horeeyo baarlamaanka uu ku jiro qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorasho la qabto markii aan aragnay duruufaha jiro iyo waqtiga meeshuu maraayo madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo annagaa soo jeedinay kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadanno heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasul suubiyey waa nagu raacay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen labadii gole ee baarlamaankana waa ansixiyeen waa qoran yahay heshiiska waa saxiixnay wax hadda loo noqonayo maaha qof kastoo Soomaaliya haysto baarlamaanka haysto siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan haysato kii la taageeray buu ahaa kii lagu farxay buu ahaa waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo aanan gadaal loo noqonin doorashadan aysan dib u dhicin waana caddahay waxa ku qornaa waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa cabasho la-aan ma dhici karto kanaasaan ahaa kanaasaan ahaa waa la sixi karaa laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii in la ilaaliyo nidaamkii dowliga ahaa in la ilaaliyo dowladnimadii heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas-uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka dowlad goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in arrinta Cabdi Xaashi aan caqabad laga dhigin isla markaana loo baahan yahay in horo loo socdo heshiisku sidoo ahaana loo fuliyo iyada oo waxyaabaha jirana la xalinayo waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Soomaaliland markii la yiraahdo oo laga hadlayo annaga waa joognay heshiiska waana qoran yahay waa la hayaa madaxda dhanna waa joogeen hal maalinna meel looga hadlay ma jirin Cabdi Xaashi baa looga dambeyn hayaa guddiga Soomaaliland way caddahay heshiiskay ku qoran tahay waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Soomaaliland kasoo jeedo waxaa lagala tashanayay waxaa hay-adda fulinta ayaa qoreysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye gudoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daro la qoro la yiraahdo Cabdi Xaashi loo dhiibo nasiib wanaag laguma qorin hadda in la soo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horey loo socdaan qabaa Cabdiqani Boose SBC anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir